bismillaahi wakafa asalaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walba waaad joogtaan maalinta beri ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waa xaqiiq boqolkiiba boqol magaalada baydhabo mayland ayuu ka degayaa maamulka allaa wata haddii arin kale uusan qabsanin maanta ayuu doonayay inuu ka dego magaalada baydhabo laakiin baydhabo waxaa weeye heer in la isdilo iyo xabad ayay taagnayd laakiin markii dambe waa la xalieyey xasan sheekh maxamuud imaanshihiisii wuxuu ku beegnaa maantay iyadoo ciidamadii amisom ee la socday iyo weliba baabuurtii lagu garanayey calanka soomaaliya uu ka dejiyey ayuu doonayay maantaba inuu ka dego hayeeshee khilaafkii baydhabo ka taagnaa ayuu u baaqday laakiin beri magaalada baydhabo shatiguduud international ipod waa uu ka degaya arintaasi waxaa dhex galay aadan madobe iyadoo la diidan yaha xasan sheekh maxamuud inuu magaalada baydhabo ka dego aadan madoobe ayaa mujaamaleeyey oouu yiri waa soo dhaweynena xasan sheekh maxamuud laba ajende ayuu baydhabo u tegayaa ajandeha koowaad waxaa weeye muddo lix bilood ah in cabdicasiis lafta gareen loogu daro kadibna lix bilood doorasho qaba in la yidhaahdo iyo in qabiilka uu ka dhashay xasan sheekh maxamuud gobolka shabeellaha hoose boqol kiiba toddobaatan aan deganahay ku doodaya in awood qeybsi laga siiyo stateka maryland labadaasi qodob ayaa ugu weyn safarkiisii waxaana ujeedka oo dhan safarkiisi marka la ysku soo beego uu ku qotamaa in la burburiyo stateka mayland raxweyn la qabsado kadibna dhulkaasi masar la dejiyo etobia meeshalaga weeraro absahadamagaalada baydhabo statkaasi burburintiisii waa wax isku xidhan oo haddaba maarkasaaadan laba afleh baraa uu u joogo oo afgooye iyo dhulkan oo dhan ciidamo looga abaabulayo oo la rabo in maarkayse lagu qabsado magaalada baydhabo cawada waxaa ka soo degay saraakiisha ugu sareysa waddanka etoobia ayaa soo degay waxayna shir la galeen saacado badan qaatay madaxweynaha maryland cabdi casiis xassan maxamed lafte garen etoobiya war cad bay la timaaday laba qodob ayay miiska soo saadhay labada qodob oo ah sida soo socda waxay ku yidraahdeen statekiina si mayland dhulkan in aan al-shabaab ka xoreynaan doonaynaa iyo damujidiid meeshaan damujidiid ha laga mamnuuco oo ma arkayse al-shabaab aan ka wada xoreyno dhulkan aan sifeyno xuduudiini meeshay ku eg tahay xiddha idinkaa statekii ah annaguna waan idin garab taagannahay ama haddii taasi aydan yeeli karin annagu waan duuduubanaynaa sidaan isu difaacayno annagaa naqaana damuljadiid iyo xasan sheekh maxamuud toos ugu biira lafta gareen adiga iyo e aadan madoobe labadaasi mid go-aankeeda na siiya waayo xassan sheekh maxamuud iyo abi axmed lnkuma kala tegin waxyaabaa la sku diidayno waxyaab cad masar iyo imaaraad oo anaga man dagaalna gelin raba ayaad wadataa xasan sheh maxamuud jabuutina uuaabo u yah sidaasa lagu kala tegay halay xalane oo holcaysa ayaa diyaaradaha lakala raacay cs war oo hawada kusoo jirawuu noday markii jabut uusoo dgay madara cawada waxaa la siiyey raxweyn laba otion waaalagu yiri myafulka iyo meeshaan inaad ku warwareegtaan shiraan qabanaynaa maanto dhan aad dhahdaan d manii inaan idin difaacno damujadid oo masr iyo wadata inaan idinka difaacno haddana macnihi aad eraboorka maalin kasta aad kusoo dhawaysaan oo aad u safataan oo ad u sacbisaan oo sun la idiin keeno annagiina shaqo badan aadna gelisaan raxweyna ma shaqaynayso dad xuriyad raba ma tihiin etoobiyaanka caawa saraakiisha ugu sareysa ee adsabel laga soo diray saasay miiska soo saareen labo qori iyo xaarkiisa waa la isla tuuraa wardamu jadiid iyo dowladdeeda sida puntland ay uga maqan tahay oo kale xuduudiina xidha waan idinku saacidaynaa lisonka idinkaa haysta waxaa weye federal state qeyb ka mid baa tihiin macnahiedi nimanyahaw nimankan hala gooyo laakiin kumilnaanshahan ma shaqaynayso ama ka maqno ama ka muuqo ama noo caddeeya oo iyaga toos ugu biira nanagaa naqaana sidaan u tashanano hadaan nahay etoia haddii kale soo maahan gooya aan wada shaqaysano dhulkiin aan idiin xorayno labadaas obtiona loo keena caawo baydhabo hadaan kuusoo koobo beritoole magaalada baydhabo waxaa kasoo degaya damujadiid oon habad manayn hal ka maqnayn waliba sirdoonka wuxuu caddaynayaa in sirdoonno imaaraad iyo masaari ah ay safarka xasan sheekh maxamuud ay ku heliyaan taasoo marnamo aanay u cuntami karin etoobia etoobia marka warkeedu way caddaysatay laba obtion ay keentay xassan sheekh maxamuud abi axmed uu yidhi baydhabo aan ku kulanno ma dhacaysaa layidhi ma ku kulmayna berintoode mana kulmi doonno isla caawi etopia waa tan saraakiisha ay soo dirtay e guddoomiyaha gobolka bacool axmed toll toll ninka la yidhaahdo oo jooga xuduudda bacol iyo etopia maryland talefon uu soo diray maanta wuxuu yiri niw aadan madoobw adigay lafta gareen soo baxa guuto ciidan ku haystaa meesha ceel bird imaad yiri soo dhawayn xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid iyo war waxaasoo dhan ka baxa nimankaasaysan imaanin mana imaan karaan damujadiid macnii aan kala tagno annaga dhulkeena aan xoreysano saraakiishaana intaysan caawa baydhaba imaanin waxay soo mareen guddoonka gobolka bokool way soo mareen ceelberda way soo mareen ciidamada way soo mareen furimaha way soo mareen saraakiisha ugu saraysa etoobia markaasay baydhabo ka soo degeen shiray la galeen marka marka aadan madoobihii xassan sheekh oo la diidan yahay aadan madoobiya wuxuu taagan yahay mayo madaxweyneha ha yimaadeen dhibma leh mumynmujaamlayn halay hariif xassan ayuu la shiraay mucaaradka aadan madoobe afar naagoodma arkla kumwlygolihii hawee la kumabuaaywl kummkunaascadd kuw caadada u timada kuwa caadada ka gurtay kuwa balaay ku dhacday ku buruqburuqlen kuw nacladi ku degtay kuw aan ku degin xasan sheh maamudbaraw intuka abaabula abiilaadk wmalaai doorta shirar gooniya abta ka baxsan nidaamka meesha yal مانت ما بيدبن إن الله قد أرتي أو مارك يسي معني إسلامتي يسي هبر جدير أي أو معني وقيل كهبر جدير هذا ما فهم يسي مارك آدم مذوب مجاملين ووضع حد كارن عبد الله يوسف أحمد مركو ماشي جوجي دولة دي أردن قانت اللوجلي معني بورصة شل الصومالي لو بورصة لو بدلي أيوكو إبسدي معني قرن ما دي جبوتي وجي ولا أجي وحناك يعني

baydhabo in lagu dagaalamo damujadiidna taleefanada laga dansado hadday timaadona diyaaradda la qarxiyo go-aanka meeshaasu taagnaa wixii dowladda kasoo horjeeda manihii horta in la ysbarto la kala baxo wax mucaarad la yihahdo inaysan jirin statekan lagu soo duulay aadan baa macnii kala qabtay maya dhib ma leh macnihi wuxuu noolaynayaa nimanka xamar laga soo diray oo markayse statekan kusoo duulay

xasan sheekh maxamuud iyo wafuuda damujadiid aan kala harin inay ka degaan raxweyn marka waxaan usheegeynaa daba ayaa tiin dabo dabadana xaarkama dhammaado si kasta hadii loo dhaqo wax walba waa ladiin sheegay hawiy maanta xassan sheek isagaa boqol boqol u dilaay damujadid haday dad ka naxayaan mani hilowla gaab wixii ka dhacay cashar idinkugu filan hotel xayaad sobe hotel villa ross waxa dhacaya waad u jeedaan dudun cad wujedamaaawauja aradheer wad ujedaka badr hadii intaasoda a ku tusaal qaadan weyday waraab hoyadi cunay habrtuma ai mrka hadii iyagu dadkoodu sidaas u laynayaan intaan oo qarxy a idinkoo nabad ku nool maalinta n ladin helo ogaada ushiin waa aagamoodaaaajib waa la idin daran yahay dadka mni loo dawladaynayab waa di loo kululyaha intaas mnwan ku filan raweyn laakin dadkan dad war maqlaayo maaha dad ma arkayse meel kale usocdo waay waxaan idiin sheegaynaa nimankan waxba idinma hayaan aan dhib ahayn qarax iyo dil iyo shirqool iyo isku dir bay idinkala maqan yihiin ilaahay inaad ku xamdisaan aad dhahdaan idinma rabnay ahayd ii maa idinka ma arkaysa manah musqul maatiyin muskush waa la yimaado lagu xaaraa waa laga taga waala yimaad lagu xaaraa waa laga taga waa la yimaado idinkuwy wy middida a u jeeddaan in laydinku biraynaayo waa dhiganaysaan waxaana xayawaan ka ogolaan waay waxyaabaa a samaynaysaan marka baydhabo raja maleh

ama annagana soo raaca damu jadiid iyo macnihi waxaed oo dhan kansala xaalka meeshaasuu taagay marka aragaane fardowse